طالبة تسنيم سليم، طالبة يمنية أدرس في جامعة القرآن العظيم سنة أولى جامعة. مركان أصحاب تيديو تدكا أكو إرادو جامعة فريان لكتا وإلا يابانو حي رادان وحي ودن كان دور كجامعة الله يسيق قرى يلا يسيق قادي يسيق جامعة فريو نغطة وفريو بان دلي هل دور حتى نالغا مقادو. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. So I got this opportunity as a student of a scholarship. halkani waa dhismaha jaamacadda Qur'aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa oo dhismaheedu uu gabagabo ku dhow yahay. kaliya waxa harsan qurxintii iyo qalabayntii jaamacadda. jaamacaddan lagu baran doono karaamka Rabbi ayaa ah mid waqfi ah ama si bilaash ah wax loogu baran doono. waana mashruuc ay bulshadu iska wax u qabso ama iskaashi bulsho ay ku dhisatay. haddaba intaynaan u tegin qaabka aad uga qayb qaadan karto qaadhaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda Qur'aanka Kariimka, balse marka hore waxaan wada tegi doonaa goobta ay sida ku meel gaarka wax ugu sii bartaan ardayda jaamacadda Qur'aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. weliba waxa xusid mudan in ardaydan hadda ku jira jaamacadda ee goobta kirada wax ku sii bartaa ay si bilaasha wax u bartaan oo aan wax lacaga laga qaadin. جامعة القرآن العظيم سيدا مقعيدة كان بوقتها وجامعة الله تلقى لي إن القرآن الكريم كاحو قصارته حفظ جيسا يو أقوان تيسا بلاران كتشرتا جامعة دو وحاي صوب العمانتي لباكوري سغالي طبانكي وحاكا قلين شبيه هل دفعد دفعد اللي بعدنا هذه ديارة هاي جامعة دو حكا كومان تهاي سدح كلية دو يمعاهيد حوص تمادة كلية القراءات oo bilow ah oo runtii qiraa'ad maadaama ay khaas yihiin iyagu weli barnaamijkoodu bilow yahay iyo kulliyatul culuumul qur'aan iyo kulliyat ash-shari'a wa darasat islaamiya waxa hoos yimaada macaahid macadul maata qur'aan lijaaza ayaa hoos yimaada oo shaacadu runtii yani hoos yimaada oo qur'aanka yani xifdigiisa iyo wanaajintiisa maad yani iyo ijaasada kamid ah jaamacaddu markaa halkan ay hadda maqarkeedu yahay ama maxay xarunteedu ay tahay سوق واحد وهالك يكون بالوضع وحسن عدد أسرع عدد اسمه وين اسمها سي وككوبان كم بس كتام عدد وهمتي عدد وين أو إلى أفرتن كلاس يو ما ما تي يعني ما ملكي يو لما نسيرفيس كورن له يو مساج وين إلى أفر طبقة مساج كوار لما عدد كان عدد ولا دودة هاي شرعة القرآن العظيم وحي كد وانت كان على هكرد محوي وكان عدد ما نرتد أي بلاش تاعي هل أرضي أو في لقى قاعدة مشيو يا الله بقول لك كنت أرضي بهذا الكتاب أنت كم بهذا إيه أنت هذا الكتاب تمدنا بقى فلق ما قاعدوا ده كان محسنين تاع أيام أنتي مع تقرش كودا بحية كان عدو ووقف كان عدو وقف هو يعني كان عيد ملك ولا ذي ما وكان عدو وقف وإله درتي الله أبا بلي إله درتي الله لسيو قد باري مع تك عندك وهيسة وقف كاسي أو إلى لسه waxay ka diiwaan gashantahay wasaaradda awqaafta wasaaradda waxbarashada maxkamadda sare inta runtii waa awqaaf in waqfi tahay ayay ka diiwaan gashantahay marka jaamacaddu saasay ku bilaabantay dhulkeedu waqaf weeyaan oo muxsin baa bixiyay ilaahay khayra siiyo dhismaheeda oo runtii aad runtii dhismo weyn u ah oo qarash badan ku baxay dadkaa bixiyay muxsininta waqaf weeye ilaahay loogu dhawaaday ardaydu waqaf baa wax lagu dhigaayo bilaash baa wax lagu dhigaa markaasaa darteed waxaan runtii ugu baaqaynaa dadka muxsininta ah dadka wax qaban kara ama tahantiyaleysha dadka waalidkooda u bixinaya waqfka aad u niyoonaya inay ka soo qayb qaataan mashruuca weyn ee quraanka lagu noolaynayo mashruuca weyn ee jaamacadda quraanka cadiim oo runtii ah mid diinta ilaahay subxanahu taala lagu xoojinayo quraanka lagu noolaynayo ummad diinta quraanka lagu barayo qof kasta wax ku darsadaana waqfkaasi qaybtiisu leeyahay waxaan aad ugu baaqaynaa haddii noqoto dhismaha jaamacadda haddii noqoto socodsiinta jaamacadda haddii ay noqoto muhaaya yacni baahiyaha kale jaamacaddu ay leedahay أنا طالبة تسنيم سليم، طالبة يمنية، أدرس في جامعة القرآن العظيم سنة أولى جامعة. أولاً وقبل كل شيء أشكر الله عز وجل أن يسر لي الدخول إلى هذه الجامعة، ثم أشكر إدارة الجامعة والداعمين الكرام لها أن أعطونا هذه المنحة الدراسية. نحن بإذن الله جاهزون
ومشاعرنا مستعدة جدا لمواجهة مستقبلنا بإذن الله بثقة. My name is Opio Hassan. I am a student of the Islamic University, and this university is a Quran University in Somaliland, Hargeisa. I'm a new student. I just joined. I'm in semester one, in year one this year. I was very much honored to be one of the students who passed the entry exams that was done, and I was honored to be given this opportunity. So I got this opportunity as a student of a scholarship. I'm studying right now, I'm a student of Sharia. I wish to study Sharia and go back to my country, that is Uganda, to take back the Islam from this land. My name is Muhammad Chama. وحن دكتور جامعة القرآن العظيم سيدا جامعة مقعيد وقوين يحي مقعيدة كلا جامعة ذاها كلا أي واحد برشد يدون وقوين تهي جامعة ذاها كلا وحلقو برطو إلهي بقى مهدل سيدا سواء أي تهي ولي بقى وفري وحل أقه نلقى مقادو مركان أصحاب تهي ديو ضدك أكو رادو جامعة فريان دكتور وإلا يابان وحي رادان waa hay wadan kan doorar ka jaamacada la isaga guray la isaga qaaday sida jaamacad free noqoto waa free baan leey hal doorar xataa laga maqaado in wax barashaduna waliba kaga daranta macallimiinta noo dhiga midtana ka soo qaad semester kan aan ku jiro kale imkan nihaygiisa aan marayo shan koors baan dhiganay shan ta koors shan ta macallin ay dhigay shan ta macallin saddex baa PhD holder ah labana waa masterate aniga magacaygu yahay Asmi Axmed Maxamuud waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay inuu Ilaahay igu guuleeyay inaan ka mid noqdo ardayda ee jaamacadda Qur'aanka Cadiin ay ku siisay waxbarashada scholarship waxaan aad ugu mahadceliyaa dhamaan maamulka iyo macallimiinta nasiyay fakalka aan baranayno oo ah inaan si koos bilaash ku dhigano saddex sano waxbarashada lagu jiraba oo ah to aan aad u yar tahay in la helo waxaan kaloo halkan aan ku boorinaya ganacsatada iyo dhamaan dadka masuuliyiinta ah iyo dhamaan dadka shaqeeyaba inay ka qayb qaataan jaamacadeena oo dhismaheedu meel fiican marayo meel fiican la soo gaarsiyay in lagu taageero wixii dhaqaale loo helayo wixii haba ugu yaraato $1 haba ugu badnaato wixii loo heli karo marka jaamacadeena caawimadeeda laga qayb qaatana waan idin soo bandhigaynaa insha Allah bismillaahi kareem haddaba dhammaan ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan dhammaystirka iyo qalabaynta jaamacadda Qur'aanka Kariimka waa jaamacadda kaliya ku taalla Hargeysa ee si bilaash lagaga barto culuumta Qur'aanka Kariimka iyo sharaacada Islaamka